سبنايي قف ayaa lagu dilay weeraro badan oo ciidamada Ruushku ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada Ukraine ku leeyihiin meel ka baxsan magaalada galbeedka ku taalla ee Lviv oo u dhow xuduudka Poland. Sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine, weerarkaas oo u muuqday midkii ugu galbeedsanaad san iyo markii Moscow ay duulaan ku qaaday 24-kii February, in ka badan 30 gantaal oo ah nooca loo yaqaan cruisers-ka ee Ruushka ayaa lala beegsaday goob fidsan oo wax ka yar 25 kilomitir u jirta xuduudda ugu dhow ee Poland. Sida uu sheegay gudoomiyaha Lviv, Maxim Kosidisi, isagoo intaasi raaciyeen 30 qof ay ku dhinteen weerarka, 143 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in duqeynta ay ku burburisay hub aad u badan oo ay wateen dalal shisheeye oo lagu keydiyay xarunta, waxaana ay sheegtay inay ku dileen ilaa 180 qof ay ku tilmaansay. Caloosheedu shaqaystayaal shisheeye 360 kilomitir isku wareega ah ee Yevoriv, oo sidoo kale loo yaqaano xarunta nabadeynta iyo ammaanka caalamiga ah, ayaa muddo dheer loo isticmaali jiray in lagu tababaro shaqaalaha milatariga Ukraine. Inta badan macalimiin ka socda Mareykanka iyo dalalka kale ee NATO, saldhigga ayaa sidoo kale martigeliyay dowladisyo caalamiya oo NATO ah. Duqeymaha Ruushka ayaa kumanaan kun oo qof ku go'doomiyey magaalooyinka Ukraine, waxaana ilaa iyo hadda 2.5 milyan oo qof oo reer Ukraine ah ay u qaxeen dalalka dariska la'aa.